la soo marka qeexitaanadan aan barano la soo waxaan qaadanaynaa buugga maxaa loo yaqaanaa Microsoft Office Excel 2007 book waxaan qaadanaysaa Microsoft Excel 2007 book buug waxaa loo yaqaanaa inta badan Excel Allah Excel waa shirkadda soo saartana waa Microsoft Office shirkadda la soo saarto hey what is Excel ama Microsoft Office Excel maala ma ogdaa Excel hadaan maqashid Excel 2007 hadaan maqasho is a powerful program ama powerful spreadsheet application waa barnaamij awood leh dadkaasoo allows you ku ogolaanaya maxuu ku ogolaanaya wuxuu ku ogolaanaya ama allows wuxuu ogolaanaya users dadka isticmaalo to product inay soo saaraan table containers ku jira maxaa ku jira table-ka calculations xisaabaad iyo graphs sabab table oo ka kooban yahay asalam waa saxan oo ka kooban yahay table ayuu ka kooban yahay godad iyo cell iyo row ayuu ka kooban yahay kuwaas waxa ka sameey doonta shax ayaa ka sameeyay oo xog diyaarsan ku jirto oo sawiro la socda ama xog xisaabeed spreadsheet maxaa loo yaqaan concept of spreadsheet aan qaadeena concept of spreadsheet kan spreadsheet adaa maqsid tool waa aalad taas oo helps you ka caawinaysa organize ina nidaamiso erag organize maxaa waa nidaamin marka la nidaaminayo xogta analyze ina falaqeydo xogta intaada qorin koor ina falaqeydo oo dhaado ya group ke way intee way analyze in falaqeyn ah wixi falaqeydo kidibna organize xogta falaqeydo ina nidaamido ah ku nidaamido computerka kidibna evaluate data xogta inaad qiimeyso evaluate data xogta in la qiimeeyo hay spreadsheet wuxuu ka kooban yahay spreadsheet consist of wuxuu ka kooban yahay series of rows waxa waa usha jiifta table marka lagu jiro wax oo la sameeyo godad jiifa jira rows waa sida sample kan tusaale aan karin rows waana loo yaqaanaa rows hay cells ayaa jira rows waan sheegnay cells ayaa jira okay aan soo galno buuga excel ayaa loo yaqaanaa soo gal asan ku sheegi doonaa ay sales nawaajadaan waa godadkii meesha wax kale lagu qori lahayd waxaa jirto adinay columns waa meel sheeyo taagan ayagana loogu talgalay waa kan meesha waxaa loo yaqaan column rowna maxaa la u shan jiifto number 1 horteeda meesha ay calaamadeysa number 2 mujeeda column A column B column C okay maxaa jir cell waxa la jir meesha tagtid cell mujeeda cell ka gishid waxa ku dhahay cell D5 waxa joogta rowga shanaad column kiisa da ayaa joogta waxa qaabkaas nidaamkaas hadaa inta tago waxa ku dhahay H3 waxa joogta H3 rowga H column ki aan dhahay rowga afan rowga 3 column kiisa H ayaa joogta waxa qaabkaas ay waxa ku dhahay the intersection row a column column ki row ga meesha iska jiraan iskoolid waxa lagu yaqaan cell cell ku tahay imaw mujeeda column ki inta cell kana daagishi column ki inta ka jira row ga inta kala jira waa kay ushan markay taagan tahay column ka waay hadaa dhac bartamaha cell ka aan doorto fiiri cell ka row ga iyo column ki meesha iska jiraan ayaa waxa lagu yaqaan cell okay meesha iska kala gooyaan laba wadan meesha iska kala jiraan ayaa waxa loo yaqaanaa xuduud laba wadan meesha iskaaga kala tagaan ayaa waxa loo yaqaanaa xuduud waxaan soo sheegnay wax la dhaho here are some examples of excel being used in our daily today wait excel ka waxaan u isticmaalnaa tusaalooyinka hadaan ku muujino dhahay excel waxaan u isticmaalnaa maalinba maalinta ka dambeysa ayaan isticmaalnaa waxaan u isticmaalnaa shaqadeena number 1 create budget report waxaa lagu dajiyaa mashaariicda waxaa lagu sameeyaa mashaariicda report waxa waa wax in la soo tabiyo
soo qulaaseysan la soo bandhigo budgetna waxaa la sahami in dadka ay ku kala xisaabtamaan bille sanadle isbuucle hadba shaqada la joogo hadba shaqada la joogo ay survey wax la dhahay jiro survey results oo ah in lagu soo waxeeyo ama lagu soo bandhigo ardayda natiijadooda ama ganacsiga joogtaa inaad wax ku kala xisaabido okay result natiijada hal hal lagu daray labo ayaa soo baxday asaa kuu sheegay okay waxaa jira financial transaction transaction that most of you use it for transaction waxaa la qof kale wax kala maan dukaan aad tagtaa oo dukaan loo yaqaano hebel ama xyz dukaan loo yaqaanaa tagee ay wuxuu kuu samaynayaa alaabta aad qaadata table ayuu kuu samaynayaa table oo sameeya kolom oo sameeya kolomkan wuxuu dhahaa alaabta magaceeda ayuu ku qoraa ama alaab oo ku qoraa alaab hebel alaab hebel alaab hebel wooy maa qaybta kale kolomkii kale wuxuu ku qori doonaa total lacagaha ama lacagihii kala qaadatay qaybta kaleo tagaa wuxuu ku qori doonaa tusaale kan imaaw qaybtan wuxuu ku qorayaa magacaaga qaybtan wuxuu ku qorayaa alaabta aad qaadatid magaceeda inta alaab aad qaadatay qaybtan wuxuu ku qoray inta lacaga aad qaadatay qaybtan wuxuu ku qori doonaa lacagahaas marki lagu soo laisku dardaro meeqay noqdeen waxaas oo dhan waa baran doontaa ee lagu qori doonaa markaas waxaa ogaan kartaa bishaas wixii diin lagaa qaatay iyo wixii lacag kaa baxday wixii lacag kusoo gashay ayaa ogaan kartaa waxaa loo xisaabaya bille ay lix bilood leh sanad leh okay hadda sida dadka ay u heshiiyaan waay inta badan saddex bilood leh haye lix bilood leh sanad leh qaabkaas ay u xisaabtamaan haddii la rabna bille waa ka dhigi kartaa isbuucaan intaasoo qofood ay imaatay intaasoo lacag meeqa ii soo xarooda dukaankeyga meeqaan gade meeqaana gedin ma khasaare mise waa faa'iide qaabkaas inaad u maamulato xogtaada qaybtan waxaa ku baranaynaa workbook iyo worksheet maxaa farqi u dhexeeya workbook markii aa excelka soo gasho workbook waxaa la qaybtan sare waa originalka meesha documentanka dhigeena workbook worksheetna waxaa la shiisadkan faraca ah sida worksheetna waxaa loo yaqaanaa kuwan faraca ah ayaa loo yaqaanaa worksheetka kuwan faraca ayaa loo yaqaanaa documenta ayaa soo gelaysaa mushayga ugu horey aa arkaysa documenti waaye bej adaa arkta sax waa bej waa faraxma bej one bej two bej three sida buuggan u faraxmay document haddaa maqashid waa buugga excel waay documentiga waay laakiin bejajka ku yaalo ayaa farac ah workbook in excel marka la joogo microsoft excel workbook marka la joogo is a fail or document waa fail ama documentiga ama failka in which kaaso you work and store your data waa midka aad ku shaqaydo aad xogta ku keydsato laakiin spreadsheetka maxaa loo yaqaa andhee worksheet waxaa loo yaqaanaa is a sheet ama is a worksheet is the primary document documentiga midka ugu horeeyo isla markii arkays sheet one sheet three sheet one ilaa sheet three aa aragtaa sax one two three aa aragtaa you use aa u isticmaasha oo and store data aa xogta ku keydiso workbook buug work with the data meesha xogta loogu shaqeeya la dhahaa worksheetka sidoo kale waxaa la dhihi karaa always stored in workbook worksheetka sheet haddaa maqasha ama worksheet waa isku mid mar walba wuxuu ku dhex jiraa workbooka tusaale document yaa ku dhex jira bej bejka waa primary wuxuu ku dhex jiraa documentiga documenti markaad galo kadibaa bej arki doona haddaan documenti gelin bej ma arkay sida buugga kuwa labaadka aan kusoo qaadatay sida aa kusoo qaadatay buugaagi labaad sidaa kusoo qaadatay scrolls ayaa jiro scrolliskan imaaw one row ama one row up and down maxaa laga wadaa marki la riixo falaarta kiliga markii la qabto leftiga oo falaartana la jiido verticalka aa laga wadaa aye column lefty right waxaa laga wadaa markii la qabto falaarta horizontal scroll bar usha jiifto aye markii la qabto large distance waa relative
position meela sida meela fog in la gaaro warkan soo ku cadeyna fiir intii maaw wujeeda intii maaw hadii inta leftiga qabto waa kay waxa ay tusayaa rooga iga hooseeya oo ah 16 soo bandhig 17 qaybta aan fiir 17 meeshaana kurtiga leftiga qabanay leftiga hadii la qabtana waa taqaana kor iyo hoos marka loo baxayo waay kor aad mid ku koray iyo soo bandhig hoos aad mar walba indhahaag intaa ha fiiriyaan indhahaag maxaan ku dhahay qaybtan rogiska ha fiiriyaan wuxuu ii maraya 15 xaraa in lala soo baxo leftigan qabanaa hoos aa ujiida 16 17 18 19 20 waxaa rabaa meel fog inaan sii gaado shala waa kuu sheegayo shifti aa la qabane shifti lefti aa qabane meel fog aa tagta kora aade shifti lefti aa qabane okay falaabtan scrollkan aa tagay shifti qabo leftinka qabo kor aad meesha bilaa waa distance yala large distance meel fog in la galo ay inti maw meesha waxaa ii muuqsan n abc waa taqaana n waxaa rabaa o inaan soo bandhig se soo bandhiga leftiga qabo scroll ay maahe horizontal waa kan horizontal scrollkan qabo san ujiid waa o b aye wax badan inaan soo bandhiga daarawna shifti la qabanaa shifti leftiga la qabo calaamadan dooro scrollka shifti lefti la qabano waa kay wuxuu ku geynaya meesha ugu dambeysa meesha ugu dambeysa ii wax kale kuu sii dhiman shifti qabo ee falaartan imaaw meesha scrollki imaaw leftiga la qabo marka bilaawgu ku keenaya bilaawgu marka la raaw meel fog tagin marka lagu dhaho waay marka saw baahay waxaan jirnaa dhe bottomis waxaa jiraan bottomis ayaa jiro shala waa soo sheegay bottomis ayaa jiro bottomku wax kale ma aan marka buttonkan la qabto wuxuu soo bandhigayaa maxaa ku dhahay this button displays wuxuu soo bandhigayaa first sheet on the left side wuxuu soo bandhigayaa midka ugu horeeya ee leftiga dhinaca leftiga jirto that you fit is be and is base wuxuu soo bandhigayaa le midka dhinaca leftiga jiro aye inta ima wadin this button ala u shana calaamadan oo inta si sambuuska qaabkeeda xariiqan ka laga sameeyay this button ala displays wuxuu soo bandhigayaa the last sheets kubi ugu dambeeya on the left side of the already displayed wuxuu soo bandhigayaa le buttonkan marka la taabto wixii dhamaay oo ugu dambeeya leftiga ka jira fiiriya leftiga hal kamid soo bandhigaya hal kamid oo midka ugu horeeya midka rabtaan aqato midka muxuu soo bandhigayaa dhammaan wixii leftiga ka jira kan imaaw waa this button displays wuxuu soo bandhigayaa hiding sheet sheet on the right side wuxuu soo bandhigayaa dhinaca midigta waxa kaa jiro hal xabo kanna maxaa waa this button displays wuxuu soo bandhigayaa the last sheet is on the right side kan wuxuu soo bandhigayaa kubi ugu dambeeyay dhinaca right midigta aw intii maaw marka la awuurayo waxaan ku dhahay calaamadan ku dhufo calaamadana ku dhufane ama waxaad dhihi kartaa daarabtid shifti F12 waa la qabanay badi taabo asile kilik dhe asaa badanay kilik tusaale waxaa rabaa inaan soo bandhiga dhinaca 12 badankan wuxuu kugu soo bandhigayaa wixii lefti kaa jira hal xabo leftiga waxbaa kaa qarsan hal xabo kuu soo bandhigaa kanna hal mar aan weynaysano amba qaybtan geeskan a geystan sa u fahno waxaan ka bilaabaynaa dhinaca leftiga aan ka bilaabno hadda 12 ayaa inta yeel waa laga horeeya 11 ilaa 1 aa ka horeyso kan taabo 11 aa soo baxay mar labaad taabo 12 aa soo baxay waxaa rabaa midka koowaad inaa hal mar tago kaas kalaan tagaa midka koowaad waxaa rabaa inta tagadina 8 yaa ku xigo inaan soo bandhigaaro mid kuwa rightka aad dagsi 9 waxaa rabaa midka ugu dambeeya inaan soo bandhiga midka ku xiga aadaya midka ugu dambeeya maxi balayerkana qaabkan ayuu leeyahay midna waxaa waaye halka wuxiga kuu soo bandhiga midna meesha ugu dambeysa ku geeya mar walba wax la daawanayo qaabkaas waa sina wuxuu kaa saacidaya qaabkaas waa sina intaas aynu joogno.